هدان مالين كاس عطلها هدي أن مالين كاس اسديه لها محاكا غقل إكران كرسي قبيلة كربتا قبيلة كرسي كربت إكران معها باي دوي بقول إيو كودة قف أو إيو عضيني سا إكران كم جرت وحان ربا سوى مالين هرت إني أغاتو دادا هدو حيليهن كيسكا كان بينا لغو قلا آدان أغح مهي إكران آنيقا بقول إيو كودة إيو عضيني سا فميل كيدا كم جرو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كولانتو وعن أغناكسن إغياري ميولبو أجوكتان هلكن وابرت أن كلنا يوتيوب كي نحرك ورركا وحد كسو دواتان ورد دق دق آه أو هاتن نغسو غاريا مغادة بلد ويني إي حرون تو قبل كهيران هلكاسي وحال لغو دري حل لباند آمين محمد عبدي أو كميد إهد مدن ياشا بارلمان كدرو دفدراكي سوماري وقت قود أو دمادي آمين وحي سي آدا أغو أوليسي oo meel aad iska joojisay qadiyada sargaalad ikraan tahliil faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA waxaa sidoo kale magaalada Baladweyne yaala kursi xil dhibaan oo ay daneeyayso isla markaana si aad ugu hardameysay waxaana kula tartamayay xubno culculus oo markaasi Finland Soomaaliya ay wadato waxaan idin soo gudbin doonaa xog rasmi oo la xiriirta qaraxa lagu dilay xildhibaan Aamin Maxamed Cabdi qaabka uu dhacay عدة فلسي يسيدو كالي وحيابا سيدة آتكا لو هادل هايو هاي يشي هادية نغو عصبتاين نغو سوا بيرو كامين نغو صاحب بدا نغو حيران داوده مغادة بلد ويني ايو قبل كهيران او عاوة اي كسي عطا دورشادة كورسيغا خوب كو ايا طبان وعا هادة كردعي غرا حوغ ليه وحانا كسوا بحايا ورقلا دوان حبنا كوسوغان هولكا اي دورشادو كسي عطا ايا ورباهينتا نحركا ورقا وشيغي in qarxu uu ka dhacay afaafka hore ee madaxweynaha Hirshabeelle ee magaalada Baladweyne maanta ilaa iyo caawa Baladweyne waxaa ka socota doorasho adag oo ka duwan kuwa hore waxaana gabaldhici magaaladaasi lagu doortay Cabdirasaq Cabdullaahi oo ku guuleystay kursiga hoob 63 oo hore Cabdullaahi Goodax Barre ugu fadhiyay qarxan caawa ka dhacay magaalada Baladweyne ayaa waxa uu ahaa mid si aad ah looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi ciidamada amniga ayaa waxa ay sidoo kale xireen wadooyinka waaweyn ee goobta qaraxu uu ka dhaco soo galo dhanka kale qaraxaasi waxaa ku naf waayay oo la eegtay qof haliyay ahayd isla markaana qiimo sare ku fadhiisay waa xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi waxa ay ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka ee codkarka ah isla markaana si aad ugu heeliyo cadaaladda oo ka soo horjeeday hanaanka wax loo maamulo ay wadeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisa 4 sano iyo 1 sano oo dheeraadka ahayd ay ku darsadeen Allah u naxariistay waxaa caawa magaalada Baladweyne lagu dilay xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi oo si weyn ugu dooda jirtay cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax qof naftiisa liga ah ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay xildhibaan Aamina oo isla goobta ku geeriyootay qaraxu waxa uu ka dhacay meel u dhow madaxweynaha Hirshabeelle ee Baladweyne sidoo kale qarax labaad ayaa ka dhacay aagaasi waxaana hadda ka baxay korontadii oo dhan magaalada jawiga magaalada ayaa mar qura isbedelay waxaana magaalada ka socota doorashada kursiga hoob 63 oo maanta lagu qabtay magaaladaasi haatan waxa ka socota hoob 11 oo lagu dooranayo halkaasi maanta ilaa caawa magaalada Baladweyne waxa ka socda doorasho adag oo ka duwan kuwii hore waxaana doorashadan ay si aad ah u saameysay isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi waxa ay si aad ah ugu doodi jirtay arrimaha cadaad u helidda iyo sidoo kale waxay meel aad iska istaagtay hanaankii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayay in dalka uu markaasi ku maamulo Allah uu naxariisto xildhibaad Aamina waxa qarxa lala eegtay sidoo kale ku geeriday mas'uuliyiin iyo dad la socday ilaa xogaal ayaa xaqiijiyay in xildhibaad Aamina iyo ciidamo ilaal u ah oo la socday uu isku qarxiyay qof nafti haliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa sida aan wararka ku helayno waxaa sidoo kale magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durba ciidamada kala duwan ee dawladdu ay sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka dhankoodu ay ka hadleen xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa war culus soo saaray waxa uu sheegay in markaasi xildhibaan Aamina ay geeriyootay isaga oo u xaqiijiyay ummada Soomaaliyeed inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah uu naxariisto walaasheen xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ayuu yiri isaga oo qoraa soo dhigay abarta uu ku leeyahay Facebook-ga xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya qaraxa ka dhacay magaalada Baladweyne
ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid gilgiray dhammaan magaalada waxaana ka maqan korontada sida dadka deegaanka ay noo soo wariyeen geerida xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxay si aad ah u saameysay quluubta dadka Soomaalida kuwaas oo siyaabo kala duwan kaga falcelinaya iyaga oo dhamaantood muujinaya dareenka la xiriira geerideeda dad badan ayaa aaminsan in qaraxa lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa mid la soo qorsheeyay isla markaana ay si aad u tuhmayaan inay ka dambeeyeen xubno markaasi fila Soomaaliya taabacsan fila Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxaa si aad loogu eedeynayay in ay ku lug lahayd falal amniga liddi ku ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxaa lagu xasuustaa oo ay meel cad iska joojisay kiiskii qadiyadda ee Sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA taas oo la waayay 26-kii Juun ee sanadkii tagay 2020 qaraxan dugtiisa si aad loo maqlay waxaa sidoo kale tuun xoogan gelinaya hannaanka doorashada dalka qaraxan waxaa sidoo kale uu mugdi iyo cabsi horle ku beeraya dadka ka soo horjeeda siyaasadda fila Soomaaliya ay wadato xildhibaanada daneynaya Fahad Yasin Haaji Daahir oo dhawaan lagu doortay isla magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan kolkii doorashadiisu ay socotay waxaa markaas ka dhacay magaalada qarax culus kaas oo waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay dad shacab ah arrimahan ayay dadka siyaasadda falanqeeyay waxa ay sheegayaan in ay tahay mid lagu bedelayo raayo caamka iyo arrimaha guud ee markaasi la xeera in dalka doorasho uu ka dhaco arrimaha kale ee sida aadka loo hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaan Aamina la qorsheeyay qaarajinteeda isla markaana ay si aad ah isha ugu eegayaan dadka siyaasadda falanqeeyay tallaabooyinka dhacaya xildhibaan Aamina Allah u naxariistay hadalladii taariikhda galay oo ay jeedisay waxaan ka soo qaadan karnaa iyada oo markaasi ka hadlayso kiiska Sargaad Ikraan Tahliil Faarax sidoo kale xildhibaanadu waxa ay ahayd codkar mar waliba u hiilisa cadaaladda waxayna mar waliba si aad ah kaga hadlaysay arrimaha waqtigaas taagan waxaa lagu xasuustaa kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax kaas oo loo gacan geliyay dowladda Itoobiya iyadoo arrinka meel cad iska joojisay Sargaad Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale Sargaal Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax kuwaas oo ahaa laba haliyay oo ku suntanaa sharaf iyo karaamo iyo magac u soo jeedan ummadda Soomaaliyeed ayay dhammaantood qadiyadooda meel cad iska joojisay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa waxa uu dhankiisa ilaa iyo haatan wada abaabul xoogan uu doonayo in markaasi uu doorashadii ka dhacday magaalada Baladweyne maanta uu ku soo saaro hadba xubno kale uu daneynayo halka Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeellena uu ka aamusan yahay arrintan isaga oo kuraasta ka dhigay tartan furan haddii aynu u soo laabanno qaraxa ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan oo lala eegtay sargaaladan ama xildhibaanadan ka tirsanayd baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu cabsi xoogan ku beeray dadka Soomaaliyeed hooyo qaari Maxamuud Guhaad oo hooyada dhashay gabadhan waa Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamina ayaa dhowr jeer waxa ay geed gaaban iyo geed dheer bu fuuleen cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax taas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay baraha bulshada la wareejinayay sidii cadaalad loogu heli lahaa daawade hadba wixii ku soo kordho qaraxan ka dhacay magaalada Baladweyne iyo xogihii ugu dambeeyay barnaamijyadan soo socda ay kugu soo gudbi doonaa daawadayaal haddaan maalinkaas caslahaa haddii aan maalinkaas isdhihi lahaa maxaa kaaga galay Ikraan kursigu qabiila ka rabtaa qabiilka kursiga ka rabta Ikraan ma aha by the way 100 qof oo ii codaynaysa Ikraan kuma jirto waxaan rabaa Soomaali horta inay ogaato dadaa hadda waxay leeyihiin kiiska kambeyna lagu galaa aadan oga xumahay Ikraan aniga 100 ii codaynaysa familkeeda kuma jiro 100 meel kale ka codayne maamaqaali mararka qaarkood waxay aada oga xumaataa iyo dafartuun in aysan ka mid noqonaynin dadka hoolka ii galaayo ii codaynaayo codka isiinaayo taas marka waxay ku tusaysaa Ikraan inaanan kursi ku raadsanaynin Ikraan inaanan kursi ku raadsanaynin kuna raadsan doonin gabar kasta iyo wiil kasta Soomaaliyeed Ikraan inaan ku bedelan doonin ku hadalkeeda qof kasta oo icaaya qof kasta oo i ehbiya qof kasta oo i dhaho
دنگارها لذا هی می عبسی گلی نیسو می آموزی نیسو.